كون كان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكي سو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلو لعطو هلا بودين كشي كالنتا دكا قادو دادكوا كلماني ويحي كلوان اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايستي دادكوا كلماني انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادة حبنتي كلمان وربايا واحال لير افريكان قبيا يان عقمدا لغا سياد سين هيلا يابنين اوا مرتدا قولي قادي ايوغو دماري فردي الله يجيل أغلب بدن هدي ليهن كما تهريبين أيها إسحاس إذا هي لما قميستين أنت أسأل كسو كوبا يا يانا سيبادن أريا أنقول كقل مدقوة رنتا أو أنبوحا مغل جرا هل عور أون عاتقل حدود دناد يابتو هدي عيد بالليتها عواد بريد مو ياني تمير عاد له وحك الرنك هاقع يا غارك ورانين أنت اسمي بكتري أوكي قال إلو اللي هذا جري أني دور يريس أو جيس إلا وكو غير بدن هرتما دي يودتكو هدي قبيان حاط أن لقنو نعضا warmiyeedan maqal ninda damiyow ogyahay gulay qabowchaane maxaad geelina u dhaqan waydeen arooda aan waxaan idin dhila bad ibri maulana siyay beeraha aan toobnaan bucurka ka baxayo bataati ka baxayo bambeelmada ka baxayso babayga ka baxayo basashi barbaroni ka baxayeen in laga tahriibo ma banaano wargabayga goow taa ku dhiga israayil akii waa iga farbaxsaday wargabay war ma haysane madaxdi soomaalida waxa la su'aalay dibaatada mujtamaaca haysta ugu daawanaysan ma wax ka qabtaan markaasi waxay ku jawaabeen markaan cusbayna waa mashquulnay haddeerna kuraastiyo weerar lagu soo yahan waardiye ka hayna gabayna waa ku dareen arwa maxay yiraahdeen wareer baa agyaal oo kursigu waa wax yaa badane walina waan sugayaan dadkii oo war ma hayaane maxaan waajib gudanaa inagu waardiyanahay lugaan tabar haayana talamaheen hadoon talahaayana tabaraan jirin miyay ka wadaan adiga gudankaano iidimanaan man ka dhama wax ka sugeena saas ma saal kooda yahayne warnimiyo langi danger aanu ku fadaw fool yaa walu tusee waleri niman taatu bu kursi joo $200,000 la gado haye yaa uneen anti gamaashow ninka haye ku warma be aryaada wadanka Soomaaliyad musuq ma suq iyo wax qabad laan horey u soo dishay hadana wadada lagu socdo mugaad fiiriso kuwa soo socdaa kuwa hore kama duwana waxaan maqli jiray kala ma weena weeriya ay wani suu weji egiin kala ma weena weeriya ay wani suu weji egiin maayno wala weenay bal maluuq inni ma ma taqratan qow dano waqooyigan wax waajiraan waxna jiidkay ku soo jiraan mugi la dhig jiray lama joogo arood aniga waxa maqli jiray wubiyo waqooyo waadi diwaarad wada wubiyo waqooyo waadi diwaarad wada si warwabigi miya galgacay loo wareejiyay warwar ma haysiin dugsiga tababarka booliska general kaahiye maanta waxa lagu aasay raisul wasaarihii hore cali khalif galeer mas'uuliyiinta nabadeen oo lama dhahan waa markii ugu horeysay oo allah u naxariistay professor cali khalif galeer lagu aasay magaalada muqdisho raisul wasaarihii hore cali khalif galeer allah u naxariistay waxa loo sameeyay aas qaran madax qaranna waa ka qayb gashay ordannimi oo aas qaran latin code muusigidi oo babi buufi iglesiyay may bakaroonay tay jinaasidi meelilinka tukudi jinaasidiisna dad badan ka qayb galay war gudoomiyaha aqalka sare abdi haashi abdullahi oo saad ogtihiin ba sharci ku yuurana wuxuu yiri cali khalif galeer in aas qaran loo sameeyo waa wax wanaagsan laakiin dawladda soomaaliya waxay moogtahay inaysan lahayn qabuuro qaran oo halyaayada qaranku marka ay dhintaan lagu aaso marka wuxuu yiri waxaan u soo jeedinayaa madaxda qaranka inta aysan dhihin aas qaran ay samaynayna inay horta qabuuro qaran sameeyaan iyo goob lagu aaso mas'uuliyiinta qaranka warnamiyo aan waabasiin liyaabana meel weleba la ka aaso meelina ka aasi may meel qaran maaha warwaagii hore soomaaliya qaranka aheed geekii hore oba qaran haytata bal nagatay baa kuma fahmaya su'aashaasi waa kaa khasaartay mas-uuliyiinta qaranka waxaa lagu aasi jiray qabuuraha general daa'uud warwar ma haysiina madaxdii hore qaranka midba meelaha lagu aasay madaxweynihii hore cabdirashid cali shaarma arkay hodana uu ku aasan yahay madaxweynihii kasii horeeyay ee aadan cadde darmoolay uu ku aasan yahay agtiisana waxaa ku aasan ra-iisul wasaarihii hore cabdisaaq xaaji xuseen ra-iisul wasaarihii hore maxamed ibraahim ciqaalna waxaa lagu aasay magaalada berbera
والرسول صلى الله عليه وسلم مدحويني سومال لانده أراد أنك وابا يابي دل جرك دهسان ياكو هوس دوغنني رجل وزاري هو عبد الله عيسى محمود هذا هو كواسن يهي مدحويني محمد سياد هو كواسن يهي قرباري مدحويني عبد الله يوسف قال كعيو رجل وزاري هاش يودن بيينا حسن أبشرقرو والواسي نور عدن إنجريس كالواسي ما أنتنا علي خليف مقدشة الواسي الله نحرسته وعلى كل حال وعلى ليري بنت الله عاسي دوني غفق استانا عمل كيسو قدك اللي قليا بلخنا الله وذلوه ميل قارو چندي كدو ده مجرتو مركا انت اللي نول يهي إلهي هلا قبقو على يد الأمد الصومالية انت كده ما تقلوه نحرسته انت نولنا إلهي مفيدنا فلا يدقى النوار ربان وحانا هورا لويري ننكي دين تايدول واهيلي هل كداغ ما يا حد دهدين ننكي دين تايدول واهيلي هل كداغ ما يا حد دهدين ورد الله نحرسته علي خليف قلير 8 اكتوبر 2000 با رئيس الوزراء لو مغعابه 8 اكتوبر 2020 كان وا غيريودي ما انتو اي 10 اكتوبر 2020 كان مغالده مقدشا لو اسي ور تاريخ نحسو سيده 10 اكتوبر 2004 وحا مدحوينها سوماليا لو دورتا الله نحرسته عبد الله يوسف احمد ور الله نحرسته وحا انت 10 اكتوبر 2010 ابوانكي وينا ابشر نور فرح بعدله ور سنه كان غديسا 3 رئيس الوزراء غيريوتي نور حسن حسين نور عدي حسن ابشر فارح علي خليف قلير دمانتود الله نحرستو ارياده waxaa la yiri waxa aad qarsato waa ku qarsada karoonina waa soo dhigta Soomaalidu qarsaheysa oo sanadkan saddexda uu raisul wasaare naga dhimata lama asa ku tagay kan saddexaadna calaamada su'aala saaran warbiyo hadda koor markuu corona virus raisul wasaare ingiriiska ku dhacay raisul wasaare kanadana ku dhacay raisul wasaare aan hore nur cadara u dhintay raisul wasaare qeyrana looga shakiyay waa tii kala maantiri corona virus iyo raisul wasaare wanaag ma dhaxyaalo marka runay noqotayo haddana waa ka cala qaliif dilay madaxweynayaashina waa bilaabayo Donald Trump lagu huba hayay dowliga madaxweynayaasha kalena waa lagu soo socdaa miyad ka wadaan Cabdulow maciyalka xafadad ku biirta hayee awal miyan weynay arada war ma haysina warkayga dhageysta wari Cabdirsaad Atoosh Aloosha laga qabtaa la asalka jigjiga joogo marka wax la isweydiin muhiimaha corona ma u dhonta masbax kala haayo war Cabdirsaad Haaji Atoosh jigjigaan malakamadu ka dhaw yihiin moodayo sabab arada la yiri maanta ku soo dhawaada barnaamijyada BBC da aanay ku hayo waxay kala yihiin galabta dhimaaya miya war corona calooleed miya ku dhacay ama corona cabsiyad ku dhacay wareeda war ma haysiine dawladda Kenya Soomaaliya u hanjabtaa la yiri ya libaaxadow gabadha dawacooyinka cunaan maqli jira madaxweynaha Kenya iyo wasiirada soo shirana waxay yiraahdeen aan la yiri Soomaaliya laba jeer xuduuda nagu soo weerartay markaan ciidamadeenno dhan hal isugu geeyo gudaha u galan tilaabanaha ka qaadeen war gudoomiyaha gobolka geeda macallimo wuxuu hadda ka hor yiri naroobaan ka cashaynina kenya haddii ciidankeedo dhan noo soo dirto yaa dambo ciidan u noqonaya aryaadaha ku kunya awalba ma aqli badnayna ma waysan maqli jir intaha anta qabada ahqaar ka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay kay qaloo la taayo weyno qori afki wariyaku ku yahay wuxuu sheega waraadka hor madaxweyne maxamed siyaad barre wuxuu yiri daarta saddex halka ay bartanka nairobi ku taala no balana waagi hore soomaalidu waa tii kenya ugu hanjabi jirtay gabdhahan idin soo direynaaye ba markii meegab ku soo baxayo gabdhihiis adeeyeen oo qoraxdu dhibtay meena tun jilacsadeen ala kulli xaal waxaan dhihi lahay kay qaloo la taayo anagu qur sidinay arada kenya ani waxaan dhihi lahaa labadeena hoy labadeena labadeena sefood wati sawir noqota wargoyo hadii runka tahay dhaqaaq dhinac dab u saar dhufeeska gal waa daraar warwar ma haysiine shir gudoonka jaamacadda carabta dowlad qabataa la leeyahay soomaaliya loo keenayada qabanayse war soomaaliya hata waa diid war soomaaliland hal keenaniyo war hata falastiin oo aan dowlad la aqoonsan yahay lahayn waa diida kursigaas inay qabato warna ma wal mooshidina ashka jaamacadda carabta intii karfan la saariyay janaasina ku tukudiyay leeyahay arriyadaha loo naxariista ma la karfanay ururkii jaamacadda carabta war waxaa la yiri sababta jaamacadda carabta lagu diiday waxay tahay wadan kasta wuxuu yiri urur dowladaha xubnaha ka ah Israa'iil
إسرائيل وكل دومنا يان مسؤول كمان نقول كرنو وراند كور شير جالام عاد عربته وما أحد يكون مرتين أيها كور القذافي وحير الله نعرسه إسرائيل جالام عاد عربته عن كدر نوان نجات كاته إسرائيل عرب كوز كاتي ولي جاب المدينة والتون جلا سديمة وروال لقى السماء استورك ما يصيده أريانا هاد جالام عاد عربات نوجو جركين يا بن نور داريسه ما معك كارنو وعسكر دعينه إتوبي ولا له المية أريانا أنت إتوبي حلال تكين يا معارنت إني موده وراند ولا بعيد يكسر رتاع دوا أكون بس من تاكا جنزب ميا هوشين نثر إلس ميا هوشين وذي سلكشن ميا هوشين وريا جنزب على يوني كان ولينا وطب اسكر ابنا وريا ما ينفدي ذا ما ينفدي ذا هل قيسا من السنة ذيك دنيا وريا كل جوا كان يا نسويس اسكدعي وريا كل جوا كان يا نسويس قرر ما الدفاعه هذا ذي ريا بغاركين ورقلاف كدوي نرى تدع هذا وقلنا عكسك هوس